filimka wuxuu ku bilaabanayaa Rosie oo gurban tumaysa wax yar kadibna guriga Giselle ayaa imaanaysa waxayna ahayd gabar caan ku ah haysinta dharka Giselle Rosie aabaheeda Roberto ay u soo bandhigaysa fursad ay caruurtiisa ku beeri karaan company dharka fashionka soo saara xitaane Rosie walaalkeeda Miguel qayb ayuu ka ahaa intaas kadib Roberto maadaama dhaqaale ahaan uu aad u hooseeyay oo aqbalaya fursadii loo soo bandhigay isla maalintan ayuu caruurtiisa geenaya studio-ga company-ga silama filan ahna Roberto albaabka studio-ga ayaa lagu reebaya isagoo lagu amrayo inuu xoogaa kadib caruurtiisa u soo laabto si uusan u qasin inta sawirada laga qaadayo Roberto isagoo aan shakinin uu aqbalaya nasiib xumana saacado kadib markuu soo laabtay labadiisi caruur waa uu ka weenaya xafiiskii ee company-ga hotelkan ku dhaxlahaayeen dhinaca kale waxaan arkaynaa caruur la soo afduubtay oo goob qarsoodi ah la geenayo intaas kadib muuqaalka California ayuu isku jaraya halkana dambe baare team lagu magacaabay iyo kooxdiisa ayaa baaritaano ku sameeyay dab ahaantiina waxay dabagal ku wadeen Oceaniski oo lagu soo eedeeyay inuu ka dambeeyay afduubka caruur tiro badan kadib markii laptopkiisa hacking ku sameeyeen intaas kadib team iyo kooxdiisa Oceaniski ay guriga ku soo weerarayaan waxay inta xigayna team computer-ka Oceaniski ayuu baaritaan ku sameeyay gudahana wuxuu ka dhaxeelaya موقع موجنيا Oceaniski oo fal gurcan wiil aad u yar u geysanaya arintan team wuu u dulqaadan weynaya Ellen ayana indhiisa ka imaanaysa intaas kadib Oceaniski ayuu xabsiga ku soo booqanaya si uu xooga badan uga soo saaro halkana team eedeysanahan si caqliyeysan ayuu ula dhaqmaya isagoo markaa saaxiib isaga dhigaya xitaane xabsiga ayuu ka soo damiinanaya iyadoo ay hal isbuuc ka dhigneed maxkamadeyntiisa waxay inta xigay team gurigiisa ay isku raacayaan halkana team wuxuu u balan qaadaya inuu maxkamadda ka badbaadinayo haddii uu la wadaago ragga kale ee kala shaqaynayay ka ganacsiga afduubka ilmaha yaryar Oceaniski maadaama cadeemo laga hayay wuu ku qasbanaa inuu dambi baartii ma la shaqeeyo intaas kadib wuxuu la wadaagayaa in baritoole ay balansan yihiin nin kale oo Errol lagu magacaabo ninkanna wuxuu u keeni rabay Roberto wiilkiisa Miguel guud ahaan caruurtii la afduubtayna waxay kor u dhaafayeen in ka badan 300 oo caruur team isla markii uu xogtan helay xabsiga ayuu dib ugu celinaya maalintii xigtay team iyo kooxdiisa sirdoonka waxay soo aadayaan goobtii ay ku balansanayeen Oceaniski iyo saaxiibkiisa Errol nasiib wanaagna waxa uu suuragelayso in wiilkii yara ee Miguel laga badbaadiyo Errolna xabsiga ayaa loo taxaabaya intaas kadib goob maqaayadda ayuu Miguel keenaya maadaama uu ku wareersanaa waxa dhacayo halkana Liban Bro wuxuu ku ogaanaya in Errol uu soo iibsaday Miguel muddo bil ah ayna wada joogeen xitaane Miguel wuxuu u sheegayaa in maalinkii la afduubtay lagu raray markab aad u weyn isaga walaashiisa iyo caruur kale oo aad u badan si kastaba ha ahaatee wuxuu ka codsanayaa inuu walaashiisa Rosie u soo badbaadiyo wixii inta xigayna Miguel katiinadan ayuu tusinayaa walaashiisa ayana siisay intii markabka saarnayeen sidoo waqtiga u socdayna nasiib wanaag Miguel iyo aabiisa Roberto dib ay u kulmayaan waqti xaadirkana team iyo labadooda intaysan kala tagin Miguel ayaa katiinada walaashiisa team ku wareejinaya ujeedkana wuxuu ahaa inuu sidoo kale soo badbaadiyo walaashiisa iyo caruurtii kale ee laafduubtay intaas kadib team madaxa sirdoonka ayuu u tagayaa isagoo ka dalbanaya in loo ogolaado haddii uu kaligiisa qaadi karo tilaabooyin dheeraad ah si uu markaa uga gaaro caruurtii laafduubtay maalinkii xigay team xuduuda Mareykanka iyo Mexico ayuu soo aadaya halkana sarkaal Lorhey lagu magacaabo ay ku kulmayaan labadoodana saaxiibo ay hore u ahaayeen kulankooda kadibna isaga ayaa baraya gangster hore oo Vampiro lagu magacaabo si uu uga caabiyo badbaadinta caruurta ugu horeen Giselle oo aynu bilowga filimka ku soo aragnay ay xogteeda baaritaan ku sameeyaan dadaal dheer kadibna waxay helayaan ninkan oo ka mid ahaa Giselle kooxdeeda El Calocaas ayaa lagu magacaabay dhab ahaantiina ninkan wax badan ayuu ka ogaa halka la geenayo caruurtii tirada badnaa ee laafduubtay maadaama ay in muddo Giselle ka wada shaqaynayeen ka ganacsiga caruurta yaryar waxay ahaataba xaaladda way ka sii daraysaa kadib markii team lagu amray inuu joojiyo baaritaanka kiiskan maadaama ay hay'adda sirdoonka awoodi weysay qarshaadka ku baxaya baaritaanka waxay ahaataba team wuxuu go'aansanaya inuu shaqada sirdoonnimo isaga tago hadafkiisana wuxuu ahaa inuu gacanta ku soo dhigo kooxdii afduubka ka dambeysay intaas kadib team waxay isbaranayaan Paul oo ahaa nin taajir ah kulankanna wuxuu uga codsanaya inuu ka caabiyo qarshaadka ku baxaya badbaadinta caruurtii masaakiinta ahaa ee laafduubtay ugu horeen Paul wuu ka diidayaa inuu kiis iskan faraha la galo maadaama uu ka baqayay burcadii afduubka geysatay. Si kastaba ha ahaatee saacado kadib Paul wuu aqbalaya inuu kiiskan ka caabiyo. Arrintanna waxay ka dhigneed inuu team hadda helay 3 qof kale oo ka caabisa kiiskan. Ugu horeen waxay go'aansanayaan inay iibsadaan jasiiradii loo sii waday carruurtii markabka saarnaa. hadafka guudna wuxuu ahaa in marka hore ay carruurta badbaadiyaan, marka xigtana burcadii afduubatay ay gacanta ku dhigaan si marka dambigooda loogu maxkamadeeyo. haddaba si arrintan u dhacdo El Calo kaas ay kaashanayaan maadaama Giselle ay saaxiibo ahaayeen. isla markii uu la kulmayna El Calo kaas wuxuu u soo bandhigayaa in carruurta la geeyo isla jasiiradii ay iibsadeen team iyo kooxdiisa. nasiib wanaagna Giselle way aqbalaysaa arrintan iyadoo aan shakinin. waxay inta xigayna qorshahoodii labaad ay ku dhaqaaqayaan taasoona ahayd in jasiiradaas booliis tiro badan lagu sii daadiyo. arrintanna sarkaal Lorhey ayaa ka caabinayay. xaqiiqdeena tilaabadan waxay fududaynaysaa in carruurta la badbaadiyo tuugadana gacanta lagu dhigo. booliiska waxay sii diyaarsanayaan doomaha aadka u dheereeya maadaama ay wax walba dhici karaan. sidoo waqtiga u socdayna nasiib wanaag qaar ka mid ah carruurta ayaa jasiirada la keenaya inkastoo ay weli dhinaayeen carruurtii kale ee aadka u tirada badnaa. halkanna waxaan ogaanaynaa inay ayagana halkan ku soo wajahan yihiin. arrintan awgeedna team booliiska ayuu kaga digaya inay tilaabo qaadaan ilaa jasiirada laga keenayo carruurtii kale ee dhinneed. isla waqtiganna team gangiistarkan oo wiil yar wata ayuu arkaya. team markuu isku dayay inuu wiilka yar ka reebo nasiib xumo biskoolad ayaa madaxa laga saaraya. waxay ahaataba vampiro ayaa kooxdan ka badbaadinaya. daqiiqado kadibna carruurtii kale ee dhinneed ayaa jasiirada la keenaya maadaama la gaarayna waqtigii howlgalka. booliiska ayaa halmar soo muuqanaya Giselle iyo kooxdeeda in halkan ku wada xirayaan. arrintanna waxay suuragelinaysaa in carruurta ay dib u helaan xorriyadooda. muuqaalka xiga Giselle iyo kooxdeeda su'aalo dhowr ah ayaa la weydiinaya. arrinta la yaabka ahna waxay ahayd in Rosie aysan weli ku jirin carruurtii la soo badbaadiyay. si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah Giselle kooxdeeda ayaa shaaca ka qaadaya in Rosie laga iibiyey mid ka mid ah gangistarada ugu awoodda badan ee waddanka Colombia. Scorpion ayaana lagu magacaabay team iyo kooxdiisa kadib markii ay xogtan heleen. nasiib xumo sarkaal Lorhey ayaa u sheegaya inuusan intaa kadib caabin karin maadaama gangistarkii Rosie laga iibiyey uu ahaa nin aad u halis badan. xaqiiqdeena awoodiisa aad ay u ballaarneed xitaana ciidamada Mareykanka way awoodi waayeen inay gudaha u galaan dhulkii uu ka talinayay. tani awgeedna Lorhey isagoo naftiisa u baqaya bannaanka ayuu ka istaagaya badbaadinta Rosie. waxay ahaataba inkastoo uu howlgalkan halis ahaa haddana team weli isma dhiibayo. nasiib wanaagna vampiro ayaa fikrad cajiib ah keenaya. fikradanna waxay ahayd inay dhakhtar iska dhigaan maadaama markaas loo ogolaan doono inay gudaha u galaan dhulkii ay ka talinayeen Scorpion iyo kooxdiisa. maalintii xigtay team iyo vampiro qorshihii ay degeen ayay ku dhaqaaqayaan. nasiib wanaagna isla markii ay imaadeen halkii ay rabeen durbadiiba waxay iska dhigayaan sida inay dhakhtar yihiin oo kale si aysan markaa Scorpion ciidamadiisa uga shakinin. balse mar ay ku siganayaan in qorshahooda lagu fahmo. nasiib wanaagna way ka badbaadayaan. intaas kadib team wuxuu bilaabayaa inuu Rosie meel walba ka raadiyo. raadin dheer kadibna waxa uu suuragelayso inuu arko Rosie. waqti xaadirkanna team wuxuu iska dhigayaa sida inuu caafimaadkeeda baarayo. si kastaba ha ahaatee fursad looma siinayo inay wada hadlaan labadooda. intaas kadib habeenkan team waxa uu suuragelayso inuu qolkii ay jiiftay ugu imaado. waqti xaadirkanna Scorpion iyo ciidamadiisa waa ay qamaraysnaayeen. si kastaba ha ahaatee wax yar kadib Scorpion ayaa Rosie qolkeeda soo aadaya. durbadiina team oo gudaha ku sugaya ayaa safar samaysan u dilaya. waxay inta xigayna team iyo Rosie way isla baxsanayaan. nasiib wanaagna wabiga ayay ka gudbayaan ka hor intaan la ogaan baxsashadooda. ugu dambeenna vampiro ayaa gaarigan ku badbaadinaya. sidaas ayayna ku baxsanayaan. intaas kadib ka hor intaysan Mareykanka ku laabanin team Rosie ayuu siinaya katiinadii uu walaalkeeda Miguel hore u siiyey. dhammaadka muuqaalkana Rosie iyo qoyskeeda dib ayay u madoobayaan iyadoo caafimaad qabta. dhab ahaantiina team waa uu ka dhabeeyey balantii uu Miguel ka qaaday. halkaas ayuunu filimkan maanta ku dhammaanaya. haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir sidoo kale like share muuqaalka wax badan naga caawinaysa. mahadsanid.